بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على نبينا محمد kusoo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan barnaamijka Axmed Soomaali Show oo maanta inoogu marti yahay Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaash Yaxye kusoo dhawaada sidoo kale waan dhawey walaal Axmed markood mahadsan tahay adiga iyo dhamaan ba hawlwadeenadaada waan inta ku dhawahay aan kula joogaa markasta new su'aalo badan baa jira oo aan doonayay waxyaabo qaar inaan ka weydiiyo dhalinyaranimo ku jirto maxaan ku dhahdaa kafsan ku jiro madadaalo ku jirto dadka ina daawanaya dhamaantood aan jeclay inay aad uga helayaan intaana su'aalaha bilaabin adigoo horta marka hore aan kaaga mahad celinayo waqtigaaga aad siisay su'aasha ugu horreysay aan ku weydiinayay inteenan wareysiga inaan bilaabin aan doonayay inaan ku weydiiyo waxay ahayd Yaxye Cabdi Aadan waan karto magac Yeebaash magaca Yeebaash ama naanaysta Yeebaash bal sida ku baxday in adiga tahay in aad baraacsan tahay bal taay faafi way mahadsantahay walaal waagii aan yaraayan kubadda ciyaari jiray ayaa maalmaha kamid ah ano meel kubad ku ciyaaraya ayaa koox baan la ciyaarinay markaa kooxdaan la ciyaarinay waxay ahayd qolyo reer Soomaaliya oo koonfurta ka timi dabadeed nimankii baanu isku yaradu xamaasada nagu yara kacdayo mid kamid waa i garbiyay meelkaas oo kale aan ku duulay dabadeed waan xanaaqay dabadeed anna markii labaad baan ka jartay dabadeed markaas aan garbiyay markaas meelkaas isna ku dhacay dabadeed markii aan u garbiyay markaygii ayuu yiri waraacdu waa yeebaasheynaysaa buu yiri marka kelmadani macna Allah iyo meel ay ka timiyo waxay leedahay ma garanayo laakiin markaan kelmadda si yar daba galay waxay la macna tahay halkan kan inaad maqashay wad libaaxaynaysaa oo kale ereygu halkaas ku yimi waa kelmad ma garanaysaa iska suuqdiyo dhalinyaradu iska isticmaasho halkan marka ay joogan dhalinyaranimo marka aynu nahay ama aynu ciyaal xaafid ciyaal suuq hadba noocay doonto ahaato kubadda waxaa jirta kooxo aynu inagoo dhalinyaranimo ama inagoo yaryar inagoo xitaa aynu gelin aynu taageeri jirnay aynu oran walba kooxda xaafadda ka ciyaarta kooxda magaca leh waxaa jirta dadka qaar inay riyadooda u rumoodo ay kooxihii ay doonayeen ay toos u galaan ay marka dambe xidiga ka noqdaan bal kooxihii aad u soo ciyaari jirtay waayahagii iyo boosaskaad ka ciyaari jirtay bal boosaska noo sheeg aad baad mahadsan tahay waagii aan kubadda ciyaari jiray yaraan baan ku bilaabay marka waxaan ka ciyaari jiray markii hore baal damo difaaca ama baal 2 baan ka ciyaari jiray markii dambe waxaan ka ciyaari jiray baal 7 ah waxaan u ciyaari jiray waagii koox heegan la oran jiray oo ku soo barbaaray kooxdaas aan kaga tagay kubadda iyadoo aan markaa ciyaaro walaal in la hadda ciyaaro laakiin koox ahaan iyo waaga waxaan u ciyaari jiray kooxdaas oo ka jirtay markaa magaalada Hargeysa xaafadda aan ka deganaa ood mahadsan tahay barnaamijyadii hore ama wareysiyadii hore ama waxyaabihii hore TV-yadu ka qaadeen ama cid kala gaar ah ka qaadee wareysigan uu ku duway maanta inaga magaalada ka soo baxnay inagoo waxyaabo badan xiriirnayna inaga isoo casuunay inaga meesha nimi su'aasha labaad inta markaan soo dhaafo su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay waxa jirtay sheeko adiga ku jirta maansooyinkaaga hal abuurnimadaada ku jirta sheekadaas sida waxay ugu maqaalaa waxaad fadhiday hudheel dabeetana hudheelka markaad fadhiday waxaad sidatay malaa shaadh madow iyo shaadh cad sida tahay dabeetana dadkiiba waxay ku moodeen wiitarkii ama wiilkii meesha ka shaqaynayay bal maansadii iyo fasilaad yaro dheer bal nooga bulo waayahay niyo qisadaasi waxay ka mid tahay qisada malaha lagu yaqaano way maka maalmaha ka mid oo anigoo inama kula balansan meel hudheel oo summer time la Hargeysa ku taala ayaa waxay la soo magaashaad cad baan sitay iyo surwaal madow dabeed meel kaabada bay leedahay summer time saa loo maro dabeed shaarkii cadda marka waxaan ku jirnaa waqtigan samarka la yiraahdo qoliyaha dibadda ay ka timaado qoliyaas dabeed inan marka halkaas kala fadhiday oo qoliya la fadhiday ayaa waiteri mooday dabeed saasoo kale ay ugu tiri marka inantii baa marka laba waan dareemaya marka inay waiteri mooday marka laba mid baan isku qabto laba mid baa meeshii taala ma inantan aad ku tiraade waiter ma nihiin way ku soo socdaan waiteradu iska oo de waad iska xanaajisaa mise inanta waabad u tagtaayo waiter baad u noqotaayo wad soo shaqeysaayo dabeed kadib baad u sheegtaa inaad waiter ahay adigu tii dambe ay igu soo dhacday waan isaga tagay waan soo nimaas naqaan marka waxaan ku war talabkii waxa loo keenay markii dambe aan ku yiri inaad anu quruxdaada iyo shacnigaaga aan dhaafi waayay mooyaane laakiin waiter ba inantii waa meel gooday markii dambe inantii waan aad baan u wada sheekaysanay inantii waxay ahayd marka qoliyahan ka yimi Norway bay ahayd dabeed marka
halkii aan dee sugayaan wax kale ka wada sheekaysano unbay inantii dalkii bilowday inay dhaliisho dalkii unbay fuushayba kana kan siya kana kan siya kan waxana yaala maxay wadooyinka maxay marka dee anna halkan ay New York iyo wax kasta ah moogtahay halkan aan ku korayo meel kale ma aragba iyaduna halkan ay saluugsan tahay marka dhowr jeer baan mawduucii ka bedel way bedeli kar markii damaan ku heede meeshan aad leedahay sheeganaysid leedahay way ka wanaagsan tahay adigu miyaad leedahay ma ku deemay maliye laakiin dalka adigu meeshan sheegayso miyaad leedahay mar labaad ku celiyaadana may wallahi mali marka maasan maxay ka waramaysaa dareen habeenka ay soo galay oo ahaa lahaanshaha dhulkaagu waxa micnaha u sameeyaa ee wadaniyada keena waa lahaanshaha aad waxaan leedahay erey ka mid ah marka waxay oranayeen Dubai kuma lihi cimaarad ma lihi daaraha Mareykan ma dega xeebaha Miami dahraan kama qodo saliida docda Philippine ma aadin dadkana lama korin Spanish cid kale uma duudo waxeeda waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga intaan doofoon ka duulo daaliye herer iyo hargeysa xiisuhu London ima dulgeeyo fooqyada dheer ee dahaaran daaraha Norway ku yaala kumaan doorteen habeenna kharaabad dunto ku taala daamiya shacabkii hargeysa anoo gudin daabka haysta miyaan dawarafacayga anoo gudin daabka haysta miyaan dawarafacayga anoo helade qalluula maxaan ka dayaariyaana erey caynkaas ku jiray xafilaya riyaanada ku jirta waxa weeye inantii jaaska macaanayde fanaanada ahayd okay inta marka aynu soo dhaafno sheekada labaad ee dooniyay barnaamijyadan nooga dhacdo ama aad xooga naga siiso waxa weeye fanaaniintu marka ama hal abuuradu marka ay doonayaan inay hore u socdaan ama ay doonayaan inay heeso waxooda hore u dhaqaaqaan wad aragto de waxa loogu tartamaa fanaaniinta in loo geeyo heesto la dhaqdo annaga aan noo qaad niyow waxaan ka dareemay ama waxaan maqlay inaad adigu saadkii u tahay oo aad waliba tix ka soo saartay bal tixda iyo qisadada balmasha maansada magaceeda waxa la yiraahdaa heestayda lagu ma qaado niyow qofba wuxuu leeyahay sumad gaar ah qofba saxiixiisu waa cayn oo hal abuur kasta saxiix gaar u leeyahay shaambad gaar u leeyahay waxaan baan isu arkay maalmaha kamid ah heesta la sameeyay ee fanaanka loo dhiibaya faa'iidada ay leedahay iyo faa'iida darrada ay leedahay man sira garab dhigay maalmaha kamid ah dawlad waxaan sawirtay marka miisiga badanka la saaro heesaha waxa luma nuxurka waxa luma oo qofku beat isku dhageystaa iyo miisiga laakiin ereyada ma dhageysto marka tusaalahan maanta maansaan ku akhriyay maansadii marka aan ku akhriyay maansadii baad jeclaan weydo waxaan ku hadlayaa ma hadal baa ma gabayba waa maxay waxaan u akhriyay waad jeclaan weydo maansadii baan ula tagay nimankan tuma wax wala soo tumay wala soo qaaday fanaan baa soo qaaday heestii baad maqashay dibadiyadii hees noqotay markaas adigu tiri war heedhe abwaan khatara tahay maxay baad hadee markii ereyada khaliya ay ahaayeen kuma yacjibin marka waxa ku cajibiyo waa maxay waa miisigade Soomaa marka cid aad u sacabtumayso ee adimaka u riyaaqdeed u bogtay ma miisiga mise waa ereyada waa miisiga moogtay marka waxaan soo arkay qofku marka uu miisiga saaray ereydii in nuxurkii abwaannimada iyo nuxurkii hal abuurnimadu lumayaan marka sidaa darteed baan ayaan isaga daayay marka erey kamid ah maansada waxa Axmed oo kamid ahayd heestayda ay lagu ma qaado miisiga laxan lagu ma saaro labiya dhadi kuguma jaaso ibliis hadba kuguma laabo lur iyo dambiga dhibtiisa lillaahida kuguma seejo erey caynkaas kamid laakiin maansada way dheeray laba maaso aad leedahay baan ku weydiiyay waxyaabo iska normal ah oo dhalinyaranimo bal aynu u gudubno ama kaftan ahaan hadaan u sheego markan daan ugu iska sheekeynayo Axmed ahaan habluhu inoo kala duwan yihiin dookhayga ama cid aan caashaqsanahay waxaan oran karaa waa inaan sidaasa iyo inaan saasa oo deetaa ka duwan ilkeedu say yihiin madaxeeda dhexdeeda waxaad ka sheekeynaya bal waxaad ii sheegtaa atada inaan taas ayaan dookhaygu yahay inaan tasaayasa qaabkeedu say yahay dhaqankeedu say yahay bal af Soomaalihan igu sharax niyo waruno waxa jirta qofba dooq buu leeyahay oo ibn aadanku isku wada dooq maaha waxaana la yiraahdaa qof kasta qof mu maskaxda ku haya dibadeed astaamahaas ay leedahay maxay sanay tahay sankeedu waa sana wajigeedu waa sidan oo sanay oo hadashay sanay u dhaqantaa moogtahay dibadeed dooqa iyo sawirka uu maskaxda kaga jira
ayaa marka uu dumarkii Soomaaliyeed la dhex galo uu ku baadhaa oo taas Google-kiisa u noqoto moogtahay marka anigu waxaan doonayaa inaan astaamo kamid ah astaamaha ku sheego maanta jirta qalanjo la yiraahdo aan leeyahay ereyga kamid ah waxay yiraahdaan qof yahay hamigaagu dhigan qalbiga uurkaagu xalan hankaagu quruun ku filan qorshiyo falalkaagu laran ereyga qowlka maldahan murtiye qiilkaagu hufan qastiye hadafkaagu shaxan xaqiiqda runta qayaxan dushana quruxdaadu shidan timaha dhabarkaaga quban xijaab qariya ku xiran garbaha qoortaada suran allaha qumiya xamdiyan xishoodka adaa qafilan haddana qalanjooy furfuran adaa qayrka ka xulan hubaal qiimana ka badan habboon idilay qorqoran alla ilaahay qaab dhildilan ragii awgaa qalqalan qushiye wali ku jajaban yarkii ku maqlaa qayiran qofkii ku tabaa ka daran qushuucaya heedha bilan quraysh dhabankaagan godan malaha qosolkaagan wacan qisaan ka helay kor dhalan waxbaa ku qarsoon la garan ereyadaas ka mid ah su-aasha haddaan soo dhaafno yaxyow waxaa jirta markay naga dhaqan tahay ama markay bulsho tahay bulshadu waa laba nooc waxaa jirta bulsho dhaqanka haysa oo tiraahda nolosheenni miyiga ayaa wacan oo de aynu dib ugu noqono ama aynu ku dadaalno ama aynu gacanta hayno iyo qaar dhalinyaranimo ahaan ama xadaarad ahaan ama saqaafad ahaan intay horu maraan yidhaahdaa waxa wacan tan reer galbeedka ama tan magaalada lasoo galaa wacan labadaas waa laba kala duwan mid baa taageersan tahay haddaad taageersan tahay maxaad ku taageersan tahay ama odan karta taasaa wacan xadaarada la yiraahdaa Axmedow xadaaraduhu marna hore u socdaan marna dib ay u socdaan inagu ka Soomaali ahaan saddex waxbaynu ayaa la raacaa saddex xadaaradood baa isa soo gala waxa xadaarada Islaamka oo siya iyo xadaaradii ama dhaqankii aynu lahayn iyo sooyaalkii iyo waayihii aynu lahayn oo iyaduna siya iyo aqoonta reer galbeedka imika telefishinada iyo internetka ku jirta saddexda xadaaradood baa isku dhaca oo shil gala moogtahay saddexda midna ma aaminsan in laga marnaado laakiin mid baa shaandha noqota mid baa lagu shaandheeyaa labada kale oo calashaan dhaqanka Islaamka ayaa lagu shaandheeyaa labada kale oo waxa reer galbeedku sameynayaan waa inaad ku shaandhaysataa dhaqanka Islaamka oo ku shaandhaysataa waxaan ka wadaa oo ta ay ku yeeshana aad yeeshaa ta ay ku diidana aad diidaa sidoo kale waagii hore wixii la sameyn jiray iyo dhaqankii iyo sooyaalkii iyo waagii reer miyiga lahaa wixii la sameyn jiray waa inaad ku shaandhaysataa Islaamka iyo xadiiska iyo Quraanka waayo ta lagu cadaab galay lagu jannada galay waa Islaamka laakiin saddexda xadaaradood waa inay noqdaan saddex isula ka socda laakiin aad adigu leedahay isu miisaankeeda iyo isu biyo shubkeeda waa inaad adigu yeelataa inta markaan soo dhaafno waxaan u soo gudbayaa marka ay hal abuurnimo tahay ama marka la doonayo wax la tiriyo waxaa jirta laba hab la isticmaalaa inta badan la yiraahdaa ninna waxa weeye nin yiraahda oo soo hideystay adeerka iyo abtiga iyo ayeeyda iyo waxyaabo saas oo kale family genetics raaca ninna waa nin intuu soo barto miisaamidii iyo wixii bartay iyo isu dheelitirkii dadka marka dambana tiriyo marka dambana saa ku horgala labadan nooc baa kala jira waliba kala qiimo badan labadan noocee tahay bal adigoo sharaxaya horta waxaan ka soo horjeedaa marka horeba sidan loo kala saaray baan ka soo horjeedaa waxaan badan ka idhaahdaa suugaanta waxaan u aqaanaa inay tahay wax xiisuhu dhaliyo oo haddii aad xiisayso oo aad jeceshahay wax imanaya inay tahay baan aaminsanahay laakiin waa la kala leeyahay waa loo kala dhow yahay si loo kala dhow yahay waxa weeyaan haddii tusaale ahaan aan maanta kugu idhaahdo labadeennaas aynu qaybno bug quraana labadeennu aynu idhaahno aynu qaybno labadeennu waynu qaybanaa laakiin adiga waxa laga yaabaa inay maalin kugu qaadato aniga bil ay igu qaadato adiga waxa laga yaabaa saacad kugu qaadato aniga igu qaadato 5 saacadood oo waxa kala duwan waqtiga ay labadeenna inagu qaadanaysa moogtahay waxa ay ku xiran tahay waqtigaasina haddaad already quraanka qaybsanaan jirtay daqiiqad baad ku yareeyaysaa oo moogtahay laakiin aan wadaan quraan hore wuligay baanan maqal waxa igu qaadanaysaa dhowr cisho moogtahay sidoo kale haddaad carabiga taqaano waad iga hor qaybaysaa waa saas oo kale marka suugaantuna haddii aad af Soomaali badan oo af Soomaaliga qani ku tahay kow ka soo jeedo ama aad ku kortay bi'ad suugaanta laga yaqaano la isticmaalo aad looga hadlo oo tusaale ahaan reerihiinu ay suugaan yahanayeen oo aad ku kortay bi'ad caynkaas adiga laftarkaaga xiisa caynka kumanaan baa jira aabayaashoodii hooyooyinkooda gabi jireen laakiin aan iyagu gabiin oon xiisihii baan ku jirin ma ogtahay marka waxa muhiimadu tahay inuu qofku leeyahay xaada suugaanta oo uu suugaanta dareemina karo
dareemana ku gudbin karayo taasuma muhiimadu tahay marka anna waxay la tahay inaan kamid ahay dadka xaadda suugaanta leh ee iyaga oo suugaanta sameyn marka hore jeclaaday jacaylkii uu keenay inay daba socdaan isku dayaan aanay ka hadhin marka hore ay iga xumaadeen la niyad jabiyay laakiin ka hadhi waagii iyo isku daygii badnaawni oo halkan ay keenay waxaa jirta intaa marka aynu soo dhaafno daawadayaal waxaan ku jecelahay balinan uu gudbo dhinac ka duwan hal-abuurnimadii iyo noloshii iyo dhallinyaranimadii yaxyow siyaasad bal dhinaca siyaasadda aynu eegno waxaa jira dee xisbiyo dalka ka jira waxaa jira guddoomiyeyaal waxaa jira dadku kala dookh duwan yihiin 3 xisbi qaran baa jira imika sida imika xaalku yahay 3 xisbi qaran ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay keebaanad ku badanta suugaanyahanada ama dadka caadiyanba ku jira waxa socialka la yiraahdo ama arrimaha bulshada ku jira ee badanka noqdo waxa afka qaraar lagu yiraahdo public figure-ka inuu siyaasad taageeraa waa sax laakiin waxaan kamid ahay dadka jecel in aanu siyaasadda taageerin siyaasaddu ama 3 nin ee tartamaya 3 iyo 3 kaliya 3 soo socdaba ha noqdeen mabaadi' bay raacaan mabaadi'da ay raacaan waa maxay waa cadaaladda waa qabyaalad la'aanta waa run sheegnimada waa daacadnimada waa waxay raacaan wax weeyaan dastuurkeenu ka sameeysan yahay shacbigu ka doonayaan waa xorriyadda waa inaan xadgudub la'aanta waa naxariisashada magaranaysa waxay raacaan qodobo waaweyn oo qodobada waaweyn hadii ay sameeyeen waayo waa tan lagu dhaliilo moogtahay suugaanteedu waxa ay ka hadashaa oo ay dastuur u tahay siyaasiga hadii aan markaa mid heblaaye raaco ma aan mid heblaaye kala raaco dastuurkii aan u noqonayay siyaasiga ayaa baydhayo janjeersamaya marka anigu waxaan u sameeyaa un dastuurka naxariista war isu naxariista war qabyaalada iska daaya war tan sameeya war waxaan ka daaya oo ninka siyaasiga iyo ninka madaxda aniga wuxuu iga mudan yahay maalinta uu dadka ku xadgudbanay inaan ka qabto maalinta uu dadka wax taro inaan amaano oo suugaanteeda ku shaqo taas iga mudan yahay laakiin waxa ila tahay aniga shakhsiyan yaxya ahaan inaan imika aan cid la taageerino waayo suugayahanku hadii kale uu baydhsamayaayo wuxuu ka leexanaya halkii iyo dastuurnimadu uu noqonayo siyaasiga inta markaanu soo dhaafno daawadayaal su'aashii ugu dambeysay oo aan yaxya weydiinayo markaynu dhallinyaranahay waxa jira hal meel kaliya kuma badnin markaynu intaas ka soo laabno ama hal abuurnimo ama hawlahan soo laabno waxa jirta waxyaabo inta badan ku mashquulsho waxyaabo aad qabato waxyaabo aad ku wacan tahay waxyaabo aad marmarka qaar dadka ka dhex saara ama aad misalno kale kubad baa haato jaamacada haato waqtiyada firaaqada aad leedahay iska dibi waqtiga wacan sileeda qaado maxaa waxyaabaha isku dhaafsan maxaa kamid odka yaxyahan qof wax uu jecel yahay marka laga yimaado mihnadeedan hal abuur ama suugaanyahanimo oo aan runtii aad u xiiseeyo waqtigeyga aan siiyo badankeeda waxa aan dhanka ahay horta ardayo waxaan dhigtaa caafimaadka taasa waqtigeyga oo dhan 100% aan idhaahdee maraan wax baranayo iyo maraan cid wax u qabanayo ayay ii tahay gelin hore iyo gelin dambe oo dhami laakiin waxa markasta imanaya waqtiyo aad firaaqo leedahay haday noqoto maalmaha fasaxa leeyahay haday noqoto habeennimadkii waxyaabaha aad iska caawinayso badanka waxaan ciyaaraa kubadda oo balwada quraan waxaan idhahdaa balwada quraan leeyahay waa kubadda oo kubaddan ciyaaraa in la hadda joogteeya marka labaad waxyaabahan qabto waxa kamid ah waxbaan qoraa oo waxaan qoraa waxa laga yaabaa shaqooyin yar inaan qoro maqaale yar waxyaabo yar caynkaasaan qoraa mar kale waqtiyada ay soo hadhaa waxa laga yaabaa inaan filmaanta qaar daawado dokumentariyada iyo waxyaabaha laga duubay raggii nolosha iyo adduunyada bedelay telefishinada waxyaabo caynkaasa mararka qaar waxa laga yaabaa asxaabta inaan la caweeyo oo inamaanu asxaab nahay oo kalba kala duwan haday asxaab dhankaan suugaanta saaxiib ku nahay asxaab laftirkeeda nimankan kamaradaha sitay ee wax iga duubay laftirkooda aad baan saaxiib u nahay oo aqoon baan ka korsadaa haday noqoto Allahumma salli haday dhalinyaradii kala noqoto haday noqoto magaranaysa haday noqoto sheeka haasaawihii iyo markii aad la magaranaysa haday qof ma ku dhalinyar yahay noloshiisa waxa kamid ah wuxuu qofku wuxuu sugayaa goolad kamid ah gooladaha qofku marka uu guursado waxa la yiraahdaa nolosha saas uu ugu socotay marka hore arday buu ahaa marka uu guursado goolad buu ay ka soo galaa nolosha oo isagoo saa u socday ama saa loo leexiya ama sidan kale loo leexiya marka gooladii aan geli doonana waan ka sii fikiraa oo waan ka sii baarantagaa marka waxyaabaha caadiga ah iyo nolosha caadiga ah ee qof kasto dhalinyaro oo dalkeena ku nool uu qabto ayaan kala simanahay 100% inta markaaynu daawadayaal kaga soo gudubno waraysiga aan la yeeshay iyo su'aalihii iyo jawaabihii waxa laga yaabaa su'aalo badan inaad idinku isweydiisaan inta aanu ku guda jirnay waraysigan wixii su'aalaha dambe iyo wixii fikirra iyo wixii maskaxa ama wixii aad nagu soo kordhinaysaan hadhow ayaad nala soo xiriiri kartaan oo waxaan idin soo raacin doonaa barnaamijka
qoraal ama halkaad nagala soo xiriiri kartaan tan iyo intaynu mar dambe dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabad nolol iyo naxariis eebe